smaglaar goon aksan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xiriira waddanka Ethiopia barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa barnaamij la xiriira ismaandhaaf u dhaxeeya wadamada Masar iyo Ethiopia sida aad la wada socoteen in muddo ayay taagnayd kala aragtid wanaashaha biyo xireenka wabiga Nil ee Abay ee dawladda federaalka waddanka Ethiopia iyo dawladaha Masar iyo Sudan waxa ay dawladda Ethiopia qabtaa in biyo xireenka ay halkaasii ka dhiseyso ay xaq u leedahay waxa ayna hadda bilaabaysa markii afraad inay buuxiso labadaasi dawladood ayaa mar walba iyagu qabay aragti ka bedelan mid Ethiopia oo ah in khayraadkan ay iyaguna xaq weyn ku leeyihiin waliba qaarkood ay lahaayeen anaga iyo Ethiopia uga xaq iyo xuquuq badan arintaas Ethiopia arrimahaas marna ma aysan garwaaqsanin maalmo ka hor kulankii ama barnaamijkii lagu soo bandhigay waddanka Ethiopia loogu dabaaldegayay 227 ka soo wareegtay Adawa maalintii ay dawladda Ethiopia dagaalkii amaba ay la galeen xilligaasi ee Talyaanigii gurihii ay gaareen loogu dabaaldegayay ayaa waxaabihii hareeyay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira ismaandhaafka wadamada kala dhexeeya waliba si gaar ah taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia Burhanu Julla xilligaasi waxa uu sheegay in ay ka qoomameyn doonto cid kasta oo daandaansata xil uu ka hadlayay arrimaha la xiriira biyo xireenka wabiga Nil waxaa loo arkay hadalkaas Burhanu Julla inuu u jeedo ama cidda uu weerarka iyo ataaga ku yahay ay tahay dawladaha Masar iyo Ethiopia waliba Sudan si gaar ah waliba Masar wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Saamix Shukri ayaa ka hadlay arrimahan isaga oo sheegay in dawladda Ethiopia looga baahan yahay in ay ilaaliso nidaamka wax qaybsiga biyo xireenka wabiga Nil sidoo kaleeto waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Ethiopia ilaaliso xuquuqda iyo xaqaanshaha ay wadamada Suudaan iyo Masar u leeyihiin inay saamigooda ka helaan biyo xireenka wabiga Nil waxa uu kaga jawaabayay arrimahaasi muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo dhinaca satellite-ka ama kaamirooyinka hawada wax ka duuba lagu qaaday oo muujinaya in dawladda Ethiopia ay diyaar garow xoogan ugu jirto ballaarin iyo waliba buuxinta markii afraad ee biyo xireenka Abay ee ay wabiga Nil dawladda Ethiopia hore uga dhistay waxa uu sheegay in aysan waxba xeerinin dawladda Ethiopia in aysan dawladda Ethiopia wadajirka darisnimada wax wada qaybsiga iyo wadaaga biyaha Nil aysan ilaalinin loona baahan yahay inay arrimahaas iyaga dawladda Ethiopia garwaaqsato oo ay ilaaliso laakiin Ethiopia arintaas iyada marnaba ma aha mid dhig jala qusin doonto dhowr sababood ayaana keenaya sida ay qabaan dadka madaxa banaan ama dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya tan ugu horeysa waa Ethiopia mar walba inay iyadu aaminsan tahay inay cid uga xaq leh aysan jirin biyo xireenkan oo ay leedahay annaga ayaa ah kuwa u xaq leh mar walba oo awoodda ugu badan u leh waa midda labaad ee Ethiopia biyo xireenkan ay dadka shacabkii kaalinta weyn ka qaateen guulo waaweyn ayay haddaba ka gaartay kuwa kalena way naawuleysaa oo ay ka mid tahay bacriminta korontada waxa ay naawuleysaa koronto ay siiso wadamada Djibouti, Kenya iyo sidoo kale South Sudan haddii ay dhaqaalaha noocaasi ah marku fikirayso in wadamadaas dariskeeda oo dhan ay siiso dhaqaale xoog badan oo Ethiopia halkaas uga imanaya maadaama wadanku san dhaqaale badan lahayn ama uu ka mid yahay wadamada soo koraya dhaqaale ahaan marka la fiiriyo iyadana waa yididiilo cusub oo ay dawladda Ethiopia dhaqaale xoog badan wadamada dariska kaga samayn karto sidoo kale tana danaheeda siyaasadeed oo ay ugu horeyso dekad la'aanta haysata in ay marin dekadeed ama Kenya iyo Mombasa ka hesho iyo dekadaha kaleeto ama ha ka hesho meesha la yiraahdo Djibouti ama meel kaleetaba xitaa waxaa laga yaabaa wadamada la siin doono korontada inay Eritrea ka mid noqoto sidaas oo Eritrea ay ku isticmaasho iyadana oo wax dhici kara waxaa kaleeto meesha ku jira in Ethiopia ay isbidayso awood ka duwan labadaasi wadanba oo ay leedahay annagu libaaxii afrikaana
لكن ضد كقار أولي بدنا عيدا مضى يأمن عقون طول وحليهن مصر وحبذا كده في ميس السودان يضد باتوين كي عقبضها هي السياسة لها نزديدنا كجرة أيا وحاي حتالها اللي لاضع الرمان ستة وصوها اللي لاضعه كمدة سيدو كالتانا ويو عبال شاقنا يسا إثيوبيا ودور كسانة لصورة في تن إرديتان عمر حسن البشير وحاو الددالة دادير أبي أحمد كبحي يسو سودوين تا عيدا مضى إيا قيبها رأيتك إمامل كوضاهيا حدا ودن كالسودان هالكاس مركا عين فيرينو وحاك لتو يدن ميشا كجرتا أو ذا إثيوبيا إسبدا يسو دقال دي أما إسكود عيو دور جردح مري أنت بإثيوبيا أي جوش الرعد السياسة دارت بإثيوبيا ولي أمس أنت هاي أنا تيادو سرئيسة مرو الباي نقول هيسو وحكلته أو يدنا أي جول إثيوبيا سب ذيسا إن أي ديد أنت هاي ودم هذا غير قلباتكو إن أي أرين تنصور ده حجلا وحقون خلاف كأوجوين الدولة ده غير قلباتك جارهان مريكن ك ويا دولة لبدن دولة دوت أما سدح دولة إثيوبيا مصر السودان وكبر الأوضي شركة واشنطن دي سي كدعى دونالد ترامب وقروضين كا هاي عريمه اللي جوا ده حجون يجي وكل سكود دي أو إثيوبيا إنتي مرايكن كو سكود ده إنه جو جوان جو جوب كي دي تري ورني ما يهو أينو كلا قلينو أن كلا إن وحوي وجو ريكسن أنا جاي هشينين مركا أبي أحمد وحوب أمسيا قرشة أو أفريقيا هشيس أفريقيا هو ده هذا شو وأنا مدة هذا لجو صعف ميري هشيس كودي دنا تكريجا سيدو كالتانا شركة وجود بيجي ميدو أفريقيا سوين أيو أرنتاس لحرر أفريقيا أنا يدو سكوت شتو أي أوسع ميسي وحكلتو ويدا أدو صعضة ولا لا غير قلباتكو إن أي صندعات كاهين arrimaha horumarka wadamada qaarada sidaas darteedna wadamada reer bariga la xirto sidoo kale tan wadamada reer galbeedka lagu cadaadiyo in afrika ay danaheeda iyadu si gooni ah uga tashato tusaale ahaan dhowr madaxweyne ama dhowr masuul ayaa waxa isku waafaqeen shirkaasi in loo baahan yahay dhaqaale abuur iyo samays iyo dhaqaale anshuur dhaaf leh oo waxa weeye qaaradu ay samaysato wadamadu ay nidaam u samaysaan haddii midaas la helana baahiyaha reer galbeedka laga maarmi doono reer galbeedka baahidiisa hadii laga maarmana ay noqon doonto afrika in ayadu si xor ah oo xalaal ah isugu tashato danaheedana uga tashato reer galbeedna oo san cadaadis gooni ah saari karin hadaba isku soo wada duduub warbaahinta dawladda masar wargeyska al-ahram oo isaguna ah wargeys ku hadla afka dawladda masar oo dhinacaas u janjeera iyo warbaahinno kala duwan ayaa waxay tabinayaan إن دولة مصر أي وضعت لابوين أي كغة جوابيسو دادالة دولة إثيوبيا أي أه إن أي مركلة أما أفراد أي بي حرينك وبيغ نيل طلابك قادي دونتو أرين تاس مركي أي أركان لغاق أرماسي كجيرا وحا أي دولة مصر اسكو ديسا إن أي جواب دولة ماسي ديت سيدان حقاق كوي اللي مجيرو غعان قادي يوحلام مداوي كو فكرة يسو لكن talaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay in Ethiopia kala hadlaan arintaasi ay ka mid tahay in South Sudan ay wadanka la yiraahdo Sudan ay soo kiciyaan oo iyagana ay hadlaan oo warsaxaafad soo saaraan in ay qaarada Afrika qoraalo kala duwan u gudbinayaan iyo midowga Afrika iyo igadba iyo sidaas la mid ah in ay hay'adaha caalamiga ah arrimahan ku shaqada leh ay fariimo la wadaagaan iyagana guud ahaan bal ay ka tashadaan talaabada xigta ee ay qaadi karaan waa dadaal guud oo ay wadaan sidaan xogo kala duwan ku helay Masar iyo sidoo kale Ethiopia oo ay doonayso in ay ku cadaadiso inay joojiso dhismaha amaba buuxinta mar afraad ee biyo xireenka wabiga Nil laakiin Ethiopia dhag jalad arrimahaas uma siin doonto sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha xiriirka caalamiga ku takhasusay amaba u kuurgalay sanadihii la soo dhaafay arintan sababtu waxay tahay waxa jira rag maqaalad aad u fara badan oo warbaahinta caalamka lagu tabiyay ama lagu daabacay ka qoray rag waxa jira buugaag ka qoray dadkaas oo dhan ee dokumentiyo iyo barnaamijyo kale oo laga sameeyay way jiraan dhamaan Ethiopia waa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin waxaabihan hore u soo sheegnay darteed marna ma aqbalayso inay joojiso siyaasi darteedna waxa la leeyahay way sii taagnaan doontaa kala aragti duwanaanshaha iyo ismaandhaafka wadamadan u dhaxay tan iyo kulanti dambe waa dunidoodii laba mahadsantii.